السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنا ونكسن لما تين داودي الملك صدفة عالم كات كتشوك تان هلكن ويجتي في عدكون مركيد وعرشادة وحل سوكر داودي الهدان انسو قد بيشنه وروح بيقت هذا كان نقصو قرد ديغان كدالكي دالكي دبيدي سوحا نسيطة وسيد نسيح سيدون الضوء إبيد مؤنقو أحمي بران أحمد قد بدو قدر قرون وحا كاميدا كلان بلارن أو وداتشي أه يوي عقلي سكوتر ويشين حكومة ده يبيش قبوية ياك قبصو wasaaradda beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee jamhuuriyadda muqaddasada federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in sanadka dhinaca wax soo saarka beeraha masnuuyinka uu dalku ka heli doono wax soo saarka uu dhaafay 400 milyan oo qanta qodobadaas waxa ay aan daawadeen qodobada ugu dhorkoona ee warka haatan ku soo dhawaada qodobadan iyo kuwa kale oo dhameystiran faafayntooda waxaa ka dhawaaday la soo noqday aksan marka la imkana ku soo dhawaada qodobadii oo faafasan kulan ballaaran oo wada tashi waxay galay isku jira oo ay yeesheen xukuumadda deegaanka iyo beesha gobooyi ayaa ka qabsoomay magaalada Jiga falada warkani farax badan ayaa noo sii aan baqadaya kulan ballaaran oo wada tashi waxay galay isku jira oo ay yeesheen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo beesha gobooyi ee sharafta leh ayaa ka dhacay xarunta deegaanka ee magaalada Jiga hadaba kulankan uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar ayaa waxa ka soo qayb galay suldaamada odayaasha wax garadka aqoonyahanka qurba joogta haweenka iyo dhalinyarada dhamaan beesha gabooye ee magaalada Jijiga iyo xubno ka socday gobolada maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka waxana ugu horeyn kulanka furay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar oo kala hadlay beesha qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin nidaamka dhaqan guumaysiga ee Soomaalidu isku hayso iyo isyasida dhaqamada qabaa'ilada Soomaalida qaarkood ka dhex jira shirkan maanta aan isku nimid waxa weeyaan in aan ka wada hadalno ama ka tashanno waxa weeyaan danta beeshan gabooye iyo ajendaha xukuumadda ay qaadatay ee ah in beentan muddada faraha badan ee dhaqaaxumada ee muddada faraha badan jirtay in la fashiliyo ayay maxaa kurahaa laga maarmaan u aragtay xukuumaddu markaan saa leenahay waxa weeyaan laba arrimood ayaa dhacay oo khalad ah khaladka koowaad ama waxa weeyaan xaqraada koowaad Soomaalida kale ayuu ka dhacay oo beeshan ma taqaanay dambi ka gashay xaqraada kalena wuxuu ka dhacay isla beesha lafteeda dambi iska gashay waa labada xaqraad ba dhacay waxa weeyaan labada xaqraadba waa maxay waa been la dhoodhoobay oon sal iyo raad lahayn marka in la fashiliyo laga daba tago si kalsoonina loo fashiliyo ayaa loo baahan yahay taas weeye taa maxaa kura isugu nimid madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa sheegay in fikirka ka doodisa dhaqan-gumaysiga uusan ahayn mid ay xukuumadda maanta on bilowday balse uu yahay mid soo socday ka doodistiisa in muddo isagoon dhowr tusaale u soo qaatay madaxweyne cabdi maxamuud cumar fikirkani maxaa kura ma ahayn fikir hadda maanta on ku dhashay weeyaan ama golo dhexe ama guddi fulin ama waxa ama odayaal ama oon hoosta ka soo wadnay hoosta maxaan kuraa laga soo waday oo haddana maxaan kuraa kor soo baxay ayuu maxaan kuraa xilligeediina ay taagan tahay ayaa weeyaan fikirkani marka arrinta ugu muhiimsan ee maanta idinka halkan aan idinku yeernay een kala hadlayno waxa weeyaan ninka isagoo horta quman baa la waali karaa isagoo quman oon aan waalayn yaa la waali karaa anigu waxaan leeyahay idinkoo quman unbaa laydin waalay oo waan layn baa tusaale ahaan nin iyo xaaskiisiiba yaa isku dhacay markay isku dhaceen ayuu wuxuu yidhi maxaanku waxaa ku tiri reerkii iyo tolkaa baan kugu dili haddaad idiin weydo kolkaasay tiri ayuu yidhi seedi ku dili kartaa waan ku waali bay tiri markaa waa yahay reerkii wuxuu karnayso yee wax yaroo maxaan ku rahay saxara ah yadiisii ku dartay baa la yidhi markay ku dartay ayu ninku yidhi war naagtu saxara idin karinaysa ha cunina markaasuu ninku u waashay ay qabtay tin marka yacni ninku u waashay isagu wuu qumanaa wuu arkayey laakiin waxay tihi madumaashiyadii baan siin karaa waxaan saxara ku daray ninka waa nin waalane saxaraysa maxay ka qaada biyi wuu karkarayaa soomaa waa la karinayaa bakteriyadiina way ka dhimanaysaa wuuna karkarayaa marka iyaduna waxa uga jeeday inuu arrintan uga jeeday markuu ay reerkii maadaama warnaagta cuntada ka cunna saxara ay ku darteen markaasi waxay tiri maxaan kuraa shuurada aan ku dareeyay ayuu saxara u haystaa
مرق نكي وحوي ورانا قانا وكل دارتين وارنت السنة تاعي. تكبر دي روم بشكتونه هو صو ولا لا إيه غقبته بيت مرق. تكلنا واحد وقتي شكلا كلام حان كرايا. أحد إن حوي من وان وطا. أفرني نويشيس يا مشان بويشيس. سوى وان وطا أو سوق كوسي وطا. سلام عليكم وعليكم السلام. سال السلام حيد وروح أيجا وطاي. كسي ور أي مه وان. وساك سكلا وطاي ومن بع أيوا وطاي وقولي. نين كي كلنا قولت كلو يستعين. سلام عليكم وعليكم السلام. وروح أنت أيوا وطاي. مركي لبعض وشكي. وطا تابتي وشكي. مركي سدحات أيو لو عشانينه كي سدحات بعدنا ملك الكاسوب السلام عليكم وعليكم السلام وأي حاجة تقول ده وقولي مركزه شكي جود بيجلي كي أفراد بقولي ما حكود عساك أي ولا طاية ما أي بتسيري تجيني سه كي شام أنتوا ناركين يسيدي نكي شناب بقاطي أرتا نكي شناب يا قاوي ما كسي دا يكده وتوقعته أرنت هذا ولدي كسبه شنو بعدي هالشيء ما تقناه متجمع باتاي كم باتاي تيم بس نو موديل يدي كنا قاتن تاسوين مدحونا عبد محمد عمر هذا الكسي والتهاي عدين إنسان تاريخ الصومالي ده مين لك يجترين الصومالي أو بقت عطية سلام مركزنا ايتها النظام دقل قميسي او انسل ايوه تون اللحين ابها لا بغت عناي السلام بوها قوار ما يهد حقوق عناي هل كي يهد حل ما يهد قوار ما يهد يا قري تاريخا هل كي يهد نشيكرا او صومالي ما يجري ميل بغت لغو عناي ما يجري نشيكرا ما يجري ميل لغو عناي ما يجري حديل عناينا والا والا عناي اي اماري چلتين والا والا عناي هذه بختي وحوي أن أسمع لأبار كل عري أي قال شوتي تقول ولا عنون مربو حلالي هاي سو ودي مركب حكنا قلت هاي هذه بختي لا عنون ولا عنون هذا لا عنون لا ولا عنون مركب تشتفيكش كي لقى دولة وبانتا ولي لو حن واي هاي ورمحان كل نقطة جبوي أما محان كل نقطة يعني جبوي عيب معها متجان وان معناني وأنا أقول لك أن هذا المشروع هو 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 أن هذا isoo baqti cunaya yaa la joogay qabiil kale joogay markay baqti cunayeen waxa ay la baaro baarto waa taawayaan adduunka waxa waa in la taarto oo ay tusoo taabsi la yiraahdeen waxay waana taariikh yeelato taariikh yeelato markay laga tagi waayo Soomaalidu waxay ku kala shakiisay nin garan waa la yiraahdo bas oo inta xoolo qatay ay meel ka tagay oo meel kale ka tagay gabadh guursaday gabadhii markuu guursaday ilma ka dhalay yaacni ninka la garan waayay قبيلة بدن وحالكن وحنو جاينا عارف كده في تمرة بوم وحالكن ما تقنع قبيلة وحويا أشيس كشيء لكن مركي ميرك لا تجان ليه ده محاك رأي الجبوية تاي محاك رأي بتجان بعد هاي بشرة حالكن حالكن تسمع قبيلة وحاشرة عدا إثيوبيا وإثيوبيا ده وصومالي مركي كان ما دام ويجرم وين أي سكير هاي ما تقنع ونكني وا وجبوية مو بتجان أي ده بشرة هو حقيقة وين؟ وأرين جرين شواء وكتب مركي لباري ولينك هو اللي جرين وهاي وكلا كوسو لكن نقن حمو قف قدود نقن حياي ده شخص نقن حمو اللي هي الكرا شخص نقن حم وتوجا قبيل كستولي نقن نين نقن حم نين أسلات كنن نين المحاك وراء حيان دين لهاي نين محاك وراء ده كدي لو قاتلة بالحمان عن أجنو قبيل كبا نين حم لهاي وحويان dad ka qashaa qabiil kasta ku jira oo hilib dadka cunaa hilib xoolaha la yaqaan ee maxaa ku la cunay laakiin qabiil kasta waxa ka mira dadka ma taqa hilibkiisa cunaa waa kuwa sheeganaya jigo kale
sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo hoosta ka xariiq inay san jirin marna wax ay san Soomaalida kale sameeyeen oo ay sameeyeen beesha gubay iyo inay jirto arinta ah inay Soomaalida kale ay xaqirto beesha gubay aanu hadda mid badan sheegayaan wax Soomaalida ajide idin ku sheegayaan xumaan ayna iyagu sameeynin oo idinku sameeyaan ma jirto horta taa qaata waxa weeyaan marka xaqiiqiyan loo hadlo xaqraad xun oo been ah oon sal iyo raal lahayn oo dembi ah ayay idinka galeen marka saa la leeyahay shaqsi wuu xumaan karaa qabiil ka mid ah laba way xumaan kartaa mid wuu xumaan karaa mid sheekhana waa laga heli karaa mid aan tukana waa laga heli karaa mid aamina waa laga heli karaa mid aan aaminahayn waa laga heli karaa laakiin problemku waxa weeye in dad beeldhan laysku jimleeyo beeldhan in laysku jimleeyo taas waa khalad ka dhacay weeyaan khaladka koowaad ee kale ee dhacay ee saldhiga waana waa idinkoo maxaan kora wankaa wadateen ay laydin ka dhigay oo laydin ka qaateen dhan kale madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa beesha gubay ku adkeeyay inay isku kalsoonaadaan xoogna saaraan barashada culumta diiniga ah iyo tan maadiga idinku inaad isku kalsoonaataan oo kalsooni fuula intaad qaataan qabiil Soomaaliya ina ka sharafado ma jiri waxa weye maxaan kuraa sharaf aad ku shaqaysaan oo diinta mata barashadeeda aad xoogga saartaan oo culimo waaweyno beeshan way jiraan culimo waaweyn laakiin inay bataan oo adduga aad diinta hogaamisaana qaataan inaad maxaa kuraa tii madiinada hogaamisaana qaataan taasa loo baya oo waxbarashadii diiniga ahayd iyo tii kalaba inaad idinku qaataan oo waxa weye maxaan kuraay idinka laydiin baahdadii in idinka laydiin baahdo inaad samaysaan miyaada samayn karaa haa waala samayn karaa waa samayn kartaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa carabka ku adkeeyay in farsamooyinka iyo xirfadaha kala duwan ay beesha ku caan tahay ay yihiin aasaaska nidaamka warshadaha iyo tiknoolajiyada casriga ah ee oo maanta caalamka ku hormaray adduunka waxa lagu hormaray waa warshadaha warshadaha beeshana bilowday oo waxa weeye maxaan kor hoos ka soo bilaabo in wax la tumo in la hagaajiyo in bir laga shaqeeyo waa wax adduunka ugu sharaf badan adduunka isugu baahaya isaga waxba garanaynoo gudintii uu ku samaysanaya loo samaynayo haddana caay yacni wixii wanaagahaba ay keenaysa balo firisaada inay khaldan tahay meel kale baa ka raadin isagoon garanayn si bir loo garaaco oo si wax loo sameeya garanayn oo si kaba loo tasho aan garanayn oo dhar loo samaysta aan garanayn ayuu haddana ninkii waxa weeye maxaa kuraa tiknoolojiyadan sameynayay ee aasaaska tiknoolojiyada sameynayay waxuu ka sheegay marka dee waa nin waalan marka haddaba laakiin waxaa ka sii waalan kan ka maskax badan ee waxa weeyaan ninkaa jaankii uu haddana wax ka sheegayo ee qaadanaya marka taas inaad horta aada hoos ugu dhaadhacdaan ood hoos gelisaan yacni inaad idinku isweydisaan waay oo laga cabsoonino halkaa la soo dhigay waxa gaweeye lagu noqday wax midgaan sheegaya oo bannaanka la soo dhigay la yidhaahdo haddii kale haddii la qarqariyo wixii la sheegayay wax ka jiraan baa la dhiidiyay waay maxaa loo qarni bannaanka inta la soo dhigaa laga doodo nin soomaaliya oo arrintaa meel saari kara wallaahi la jiri oo dhihi kara waxaas iyo waxaas iyo waxaas sheegi kara mikniyaad si ninka keeni karaa ma jirodii dadkana ma shaqaysteen dad ma ka shaqaystay iyo kaan shaqaysan ma kii shaqaysanayay baa maxaa kuraa noqday nin xun noqday kii meelaha maraysanayay nin fiican mu noqday dhan kale suldaamada waxgaradka hoyooyinka iyo dhallinyarada kasoo jeeda beesha gobooye ee kasoo qayb galay kulankan ayaa ugu horeyn uga mahadceliyay xukuumadda deegaanka abaabulka fagaarahan lagaga tashanayo jabinta fikirka dhaqangumaysiga iyagoona ka marakacay horumarkii nabadgelyada baaxadda weyn ee deegaanka ka hana qaaday magacaygu waa sudaan shaqale sudaan cali marka laga hadlayo sooyalka taarikhda deegaanka madaxweynahani waa madaxweynihii 11aad ma jiri xukuumad ka horeysay hadda oo gole fagaaro noocan oo kale u qabata beeshan runaantii aad baan ugu gaadinayaa aad baan uga mahadcelinayaa
حكومته استراتيجية بلند قاطعي مدد هذا شن سنة ودين بيسي قرشة أساسا بيتناك متاعي إن بيشن معنا الحسوسته أو لأجو وحني ما واحد لقن أشريبة ما واحد ديني أشريبة ما واحد علمي أشريبة مدحونه مدح سال الله رأشيو شركة ودين بي وضياش كونفرنسية سيف عم بوصلي علماء ذو الحرية ذيك اللي ذكر ربعين الشيكتان واحد مشوكين عد كلا أكل يرتاع الصومالية أنا وجيك الصومالية دتك الصومالية كوالله مع الصومالية ده الصومال لاند مدبود لاند ملك ماذا حوينا أم عد سياسي أكل يرتاع أرن كانوا ماذا حوينا كل واحد شيء ما شفته كانوا ضم علينا حوي وحان أدقهم هالعلية ماذا حوينا هؤلاء بضم بقبتي ده لا بضم بضل كجديسة يدبيت سوك سمي رولانتي هدي النبات قليلة عن السجين ديانكا هول كان انت لا صار شريه جبوي سكومي مادين. لما تقولي ذا كش غين عندما ديان كيسيد لوي بوليس دي يعني سمين لهين لما تقولي ذا ما أنت شركة يقولها هل كان سكومي اللي مادين ولا منها ما قال تشيء نو تقولنا ولا كان عبسن شري كان أحب الله بقى شري دل بالله بقى شري المركي تي لما ديت كمان الله صاري هول مركي بالو هو تشتي هول مركي يا كم تعب وقرشة كم إذا قرشة شد ورد وقاطع حاجة هول مركي أو أي برامج مشكلة. أنا وضع بشر ما أساسا مسلم مدحوني. مدحوني مركع ترى ذو صوت هذه السيء كشقيه يدك السيدي وح فكرك عم تتر لهين ديار بعمرها هبين إيه مالين كبرها نو كشني بهن من. قعنا وحنا كشقينا إن بتقليد الدجان كيهور مركع قعنا وحنا كشقينا وحنا كشقينا السيدي فكرك نحن عن الصومالي وقت تتر لهين. تاسوا بلوي أنا جمعي واحد إلى بقر أحمد إيما ورسامة وحنا بقر كبيلة جبوية كيس كافريكا الحمد لله ما توح فرحة يا أديجا يا حكومة دادا يا بلوي أنت جبوية إما ده حاجة نسكو تميت إن أنك سوق يبقلو حفلة دان قيمها يقيا بله أفريقيا آسيا يوروب أنت وو وانكو رجعي إن المانتا soo dhax fadhiisto beesheyda oo maanta mida oo iskala qaad qaadeen oo hor fadhida madaxweynahooda ay jeclaayeen isaguna jeclaa aniga maanta farxad weyn bay tahay talabaad waxaan u sheegayaa beelweynta xaggan fadhida beelo badan oo gabooya oo ku nool geeska afrika ayaad ka nasiib badan tihiin sababtoo ah waxaad haysataan uu ilaahay madaxweyne idin ka dhigay madaxweyne cadaaliya waa madaxweyne idin jecel waa madaxweyne nabadda jecel waa madaxweyne dalka aad ku nooshihiin sare u qaaday anigoo ah suldaan camaari daahir cashuur kana mid a salaadiinta beesha guubeeyey gaar ahaan suldaanka beesha madhibaan waxaa noogu filan ammaan nabadgelyada iyo horumarka dhinac walba leh ee xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida itoobiya iyo xisbiga u na gaadhsiiyey ayaa horta noogu filan ammaan iyo wanaag annagu haddaanu nahay beesha gabooye biduuni shuruud waxaanu la garab taagannahay dowladdayada laga bilaabo maanta hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay waxaan kale oon halkan baaq caddaana aanu uga bixinaynaa oon gabasho lahayn cid kasta oo duulimaad ku ah cid kasta oo damacsan inay wax yeesho nabadgelyada iyo horumarkaba inaanu difaacno nuniyu booliskaba uga horreeya inaanu ballan qaadaynaa midda labaad madaxweyne afar arrimood ayaad rasuulkeennii maxamed ahaa dhaqankiisii kaga dayataay horta qabso rasuulku foqorada iyo masaakiinta wuu jeclaa adna waa jeceshoo gacantaadaad wax ka siisaay horta qabso rasuulka taajirka iyo faqiirka ka nasab sheeganaya iyo ka guul lagu sheegayaaba
أكتي سميت بيكاها أنا يعني أديك أنا أكتا أدبيت بيكي هنا قبس رسولك كبير مهر أولين أديك أنا كبير كمهر يالو أو كبير متقاني دو مخايا دا حقا مبرك لغا شاها لغو عبا لغا هلا مدى لباد وحاد كسي درستي بشان او حكومة دا اندهيدو اي كلشانيد مانتا مانتا هدي وسو چهت ستينة ولي جان چبي ميني اوغو امكا واحان چعلي هدو ادوني لهاي اسيو انا شركة دا اسبين او دير توكينين مدحانون كاه وانا لا دمك عيسى واحد يقول صور لك تان مدجان سيكيكو عرب حييبة ان دوابا وقال لك دي وقدم بنتي وحقرت كي عقاشة بيش قبويه ايا عبال من الشرفيه سرقه قدونسيي مدحوينها دولد ديغان كالصومالي دي توبيا مدحوين عبدي محمد عمر وهيك دا وده الوجه اللي كتير تواصل كذا من قبل صعود تان ويستي في عد كور مركيد وعرشلا دم بوين كان قلا في بري وحاسير اسمه أقص عضاه حد اسمه يا شكل الدوان اللي قط لقى لدتك يدوني إذا كفى السنة يه برامج ك مع بعض محمد عمر عيلابة أي نص دياري فلا دوركني كودان ديجان كوا عكس عد ذلك الدوان وكر لو قاعد وسكتر كم عز وصارك يدو لقد دول خيرات كودو جن ديجان ك هذا بقرشان بابعه وقريب كا شو إنك هو وين السنة الحكومة ديجان وقالتي أي كودان بدقمون كديجان كا وسأب سمير وقص على هرجلين تقرشاسي هذا بدقمون كقلا في باري ككل ترسن قبل كشاب لي عفدر أي واحد دقمون كسأب سمير وقص على هرجلين تقرشاس بابعه هذا بتنوى دقمون كقلا فو وحاسيب سمير وقص على قرشاس بابعه وقريب كا شو إنك كر لو قاعد وتبانت قاعد كعنتذي برشاد لقون يراني الصبر لماذا كوني وقوبيه اللي دتشيني برشاد يسودو كل قوبي اللي قلنا الحين يا حولها إسلامر كان يدو قرب السودان لحد نكترة وادولكا اللي دتشيني برشاد إسلامر كان يكفى يسنى عندك وعزوزارك سودو كل واحد قريب كا قرشان وقرب السودا براي كم ليتكو بيرين إسكوسو ضوب قرشياشنا يا سدا حبسميد لو قص عدان تقولين قلها فوحة وربحينكو بنقصي مسؤولين سوجرتا مامولك قبلك يا مسؤولين تدقمدا ماذا حرمها حزبك يا قبلك الشباب اللي مدنى حسن بشير يسوك على كسماء قدوميها تدقمدا أهنا وقانك النبيت قليل مامولك يا عدالة مدنى مختار محمد ماهر إيا مروسول أخوها ماذا حمالي يده ورمانة الرقالة هي تدقمدا سي قلافو أي واحد مسؤولين تلي تلمامين ذلك اللو قجرو كمنا دلنتا قرشياشنا إيا سيدي وقت يرى أي برشو قفادي سن لهيد يو هذا الكود انت الرعي قرشياش يا قاتن أسي لو تلقى لو قصوا بحين إسلام كانا وقت لو برشدو منافع عصن دونتو سدو كان الدقمة برا يا قبل كافرير أي واحد كسر ده هرجل أنت قرشا بابعه يدون قار كم إذا ما عملك الدقمة ده سيه أي كرومير كسميين بيري قرشيسنا الدقمة ده هنا بيرتو هرجل أنت قرشا بابعه يسدو كان جوبي ردجري برشدة يا جوبي اللي قلنا حين يحولا وحنا كرومير كنا سيبوا ده شرا وربعين تو جور بحجي كسيزما قدومي يا الدقمة برا مدن حيس عبد أحمد يا مدا عبيس كبيرها يا الدقمة ده سباري مدن الربيع شق وعنت المامينة إنسى سبيله وقصعد قرشاه بابعه إسلام كانا وقت لو أن قندوته من يسبدل دوا كوسا ما يسبل شده إسقسو وضوء دزالة إنه وحي قيب كينه شوي قصنا تقول حكومة قالتي إذا لقدو لي خيرات كودو عند دجانك إسلام كانا تلابين كنا قيب كينه من لو يراني يصبر لماذا برشة لو جف فايدين يو خيرات كو إيه بكم النستي دجانك كواس وحى ينضوا ديال ورك نقصو جرد دجانك يمكن أنا شلعنا ورك نقصو جرد ذلك جوديسة وزارة بيرة يا رومرين تأخرت كدبيع جهاج مورد مغادرة فضل الكيتوب يا شكت إنسانة كدين عو حصو صار ك بيرة مسنوين كودلك كهيل الدون عو حصو صار كرو رافية أفر بقول يكنت مليون أو كنتال إبراهيم عبد موسى يا نوسي أم بقاضي فعل دوركني
wasaaradda beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia oo warbixinay soo saartay wasaaraddu ku sheegtay in sanadkan 2010 waa tirsi taariikhda dalkeena Ethiopia oo dalku wax soo saarka beeraha masnuuyinka ka heli doono wax soo saar kor u dhaafaya 450 milyan oo kuntal tiradan ayaa la sheegayaa inay 100 milyan oo kuntal kor u dhaafayso wax soo saarka uu dalku ka helay dhinaca beeraha masnuuyinka ee sanadkii hore ee la soo dhaafay iyadoo waqtigan dalka intiisa badan ay ka jiraan goosashada wax soo saarkii waqti beereedkii iyada oo ay beerleyda ku tirsan dhinaca biyaha roobkana waqtigan ay bannaan yihiin beerahoodu balse beerleyda ka faa'iideysata biyaha dhulka masnooyinka ay wadaan sidii ay beerahooda masnooyinka uga faa'iideysan lahaayeen wax soo saarka khudaarta iyo midhaha kala duwan ee firaasu waa dhaasim haasim mid kuntaano ta namarada ee shibraaw dhammo oo nala dam mirta salaalo wax soo saarka daafida waxa aan ka helay ilaa 82 kuntal imikana waxa aan ku beeray miraha shumburada aad ayuuna u wanaagsan yahay wax soo saarku waxaana rajaynayaa inaan ka heli doono intii aan daafida ka helay laba jibaarkeed marka aan wax soo saarka shumburada ka goostana waxaan ku beeri doonaa khudaarta noocyadeeda kala duwan ee sida basasha si kor loogu qaado ka faa'iideysiga wax soo saarka beeraha ayaa waxa mar walba laga maarmaan ah in laga gudbo nidaamkan ku tiirsanaanta biyaha roobka oo keliya taasi waa haddii laga faa'iideysto nidaamkan beeraha masnooyinkana wax soo saar aad u wanaagsan ay ka helayaan beeraleyda dalku waxauna dalkeena Ethiopia sanadkii tagay ee 2019 dhinaca ka faa'iideysiga wax soo saarka beeraha masnooyinka ka helay 307 milyan oo kuntal taasi oo uu sanadkana dalku qorsheynayay in wax soo saarka la gaarsiiyo 450 milyan oo kuntal sida uu sheegay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia mudane Tasfaye Mengistu 67% በላይ የሚሆነው ቅድም ባልኩት ሰብሎች የሚሸፈን ነው በቬጂቴብል ወይም ደግሞ በአትክልት እና በስራስር ሰብሎች በፍራፍሬ ሰብሎች የሚሸፈን ስለሆነ በርሃን መስኖይንከ እንከ በደም በቆልኪበ ልህደን ኢላ በቆልኪበ ተደባተ ወዋሶሳር ከሚራህ ከለዱን የወሊባ ኖዕየደ ኹዳርተ ወሃናን እንተ በደን ስራ ቃደነይ እን ሆገ ለሳራ ዲና ወዋሶሳር ከሱቀ ወራክሰን ለ ሲዳ አውጌድ ሀዲ ለህርግልየ ቆርሻሃሲ ወሃአን ከበሃይና አበሾይንከ በርሊዳ ኤኩ አደን እን ሱቅ ወናክሰን አዩ ሄራን ወዋሶሳር ኩዲ beerleyda ka faa'iideysatay beeraha masnooyinka ayaana waqtigan goosanaya wax soo saarkii kala duwanaa ee sida khudaartii ay beerteen haatan waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal xumti ciyaaraha ee warka uu noo soo diyaariyay wariye maxamed aqbaan Premier League is in the cup. Mauricio Pochettino has pretty much gone back to his last Premier League team. 10 of this 11 started against West Ham. The one difference is Moussa Dembélé for Moussa Sissoko in midfield. Jan Vertonghen started every Premier League game so far this season. So has Christian Eriksen. Harry Kane will... Kulamada saddexlaatanaad ee horyaalka Premier League ayaa la ciyaaray iyadoona kooxda daafacanta horyaalka Premier League ee Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge ku soo dhaweysay kooxda Leicester City. Ciyaartan ayaa ku dhamaatay barbarre ebir iyo ebir waqtiga lagu talagalay. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa garoonka Wembley Stadium ku soo dhaweysay kooxda Everton. Tottenham ayaa gool 4 iyo ebir gaadhay waxaana goolasha u kala dhaliyay Son. Halfkii hore ciyaartan waxaa lagu kala nastay hal iyo ebir oo gaaminaysa kooxdaasi Tottenham. Halfkii dambe ciyaarta markaas ku soo laabtay ayaa daqiiqada 47-aad waxa uu labeeyay Harry Kane halka uu saddexayay isla Harikan daqadda kontaniya sagaalada in towards Kane well he's got another one and Harry Kane with two second half tap-ins and Tottenham starting to run away with it Tottenham 3 now he is Tottenham's all-time leading goal scorer in the Premier League waxaana ciyaarta hurdo u diray Christian Eriksen Aurier's got forward with him it's Son for Spurs hits the woodwork and Dele Alli couldn't get the rebound Dele Alli options one of them is Son cuts inside the defender Pickford with a save Dele Alli on the follow up Aurier with a nice ball to Son Dele Alli's made the run here's Dele Alli flicks it to Eriksen that's brilliant that is a simply fantastic goal it's wonderful absolutely wonderful the first pass goes forward and within three passes Eriksen's putting it in the back of the net but it was all about the build up play by Spurs Tottenham 4 Everton 0 It really was excellent vision from Son and Dele Alli. They have an overload and they work it. There's the first pass. Yartana ku soo dhamaatay 4 iyo ebar dhinaca La Liga. Kooxda daafacan horyaalka La Liga ee Real Madrid ku jirta marxaladda xun ayaa ku soo dhaweysay garoonka Santiago Bernabeu kooxda Villarreal. Villarreal ayaa gool 1 iyo ebar ku gaaray garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa 4 kulan ugu dambeeyay horyaalka La Liga aan wax gool ka gaarin.
Help in the middle from Unal. Unal against Navas denied. Rebound for Navas. Goal! The offside flag stays down and Villarreal jumps up. Keylor Navas saves their bacon the first time, but his defence is nowhere near to stop Fornal's wonderful chip on the run. It's a bravura goal for Villarreal, who come out of the long grass and hunt down Real Madrid. And the Yellow Submarine sink their battleship in all likelihood. It's an absolute jailhouse break here, and they are off like a prom dress. It's a brilliant ball, but he's offside, Phil. It looks as if he's offside. Unal stabs it. Keylor denies him brilliantly, but then the chip is exquisite and an absolute perfect placement in this crowd net. gudaha dawadalintaas ayaan ku soo afeerinaa war wixii waqtiga kaga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaan si toos ah idin socodsiinayaa anigu Axmed Ibraahim Axmed aniga saabtii galab qayb qaatay timinta warka dhamaantiin isku duuban inta aan kulmi doono. Ilaa timintaana dambe ee wareed waxaan ku dhaafeynaa. Dhamaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.